إذاعة صومان ناشونال تي في هذا يضم هستيم بروكي صومان آدم سؤالها أنا واسف عنه فهمي إيش يسكي رنتي منطي دعاي وإيش يستفيقي أو صوماليا إيو عالم كي صومالي ملك السيد جوكت إيو دولة التركي وهو مهم سيبا دولة الصومالية إيو شعبك الصومالية مهم أيو إيش يسكي إيش يسكي سوي هاي صوته مهم هو يعين وحواي وإيش iskaashi oo difaaca iyo dhaqaalaha difaaca markii la dhahanno waa sidii loo ilaalin lahaa in ee dalkaan oo loo toobir lahaa ciidamadeeda badda iyo dhulka iyo meel kasta oo xirka meesha ku seeso dawladda ku xiran tahay ee balaarinta heshiiskaas ee heshiiskan wuxuu kaloo Soomaaliya ka ilaalinayaa dhamaan wax aqalad ku haayo ee dariska ah banaanka haday tahay wadamadan kalluunka Soomaaliya ka xada haday tahay wadamadan kale badeena waxay rabaan ku sameeyaan pirateski oo wili wax ku dambeeyaan inay dhamaadeen hadda rajaynayo waxa soo dhan ayuu Soomaaliya u anfacay heshiiskan wada rajare ee badda Soomaaliya sidaan ognahay in wadamo badan ayaa maraakiibta iska joogta oo kalluumeysi sharci darro ah ka sameeyaan iyagu ku baraya waxay imaadeen bulshada arimaha la xariira haddana dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen sida mar badan dowladda Soomaaliya sheegtay madaxweynuhu maanta ka dhawaajiyay maxay ka bedelaysaa arrimahaas heshiiska la gaaray bismillaahi wa saa sheegtay heshiiskan wuxuu ku xiran yahay horta heshiiskii wali maan arag laakiin dowladda Soomaaliya oo ah dowlad aad u jirto aan ahay tahay dowlad aan aad ugu kalsoonahay oo si fiican uga maxaa la fiirsatay heshiiskan inuu ay buuxin doonto ilaalinta xeebaha dhammaan xeebaha Soomaaliyeed xeebaha Soomaaliyeedna saad ogtahay waxay halis ugu jiraan burcad oo ah burcad galab oo kala baxda kuwa doomankii maraakiibta ugaarsada iyo kuwa hantidii Soomaaliya ee kalluumeysiga ahayd cidlo ka daldasha marka haddii heshiiskan uu ku jiro inay kontaroosho waxaa soo dhan Soomaaliya muhiim ayay u tahay oo ciddii heshiis lala galo hadday kalluumeysi tahay iyo haddii kaleba iyo marin hadday tahaba faa'iido ayay ka helaysaa Soomaaliya kalluunkaas oo si sharci ah Soomaaliya ay ku bixiso laysanadeeda ay uga faa'iideystaan dad kooban iyo cid kasta oo canshuur bixinayso heshiisna kula jirto Soomaaliya inay ka kalluumeysto faa'iido ayay ugu jiraa heshiiskan wuxuu kaloo faa'iido ugu jiraa dadka maraakiibta dowladaha maraakiibta iskale ee maraya marinka Soomaaliya haddii awal qolo kasta iska aadi jirto haddeer ma aadayso dowladda Soomaaliyeed ayaa iyo dowladda Turkiga wada shaqeyntaas ayaa kontroolaya difaaca dhulka iyo xeebaha Soomaaliyeed waxaan kaloo ku darayaa heshiiskan waxa uu faa'iido ugu leeyahay waxa waaye inay dad Soomaaliyeed ciidan iyo shaqaale ay ka helayaan tababarkaas difaaca badda ah hadduu alla idmo waana buurinayaa waana wax fiican sidee kale shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa taariikhda ma akhrino badanaa taariikhda haddaa dib ugu noqoto qarnigii 16aad dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa u soo gurmatay dowladda Soomaaliya marar weerar kaga yimid dhinacaas galbeedka oo ay dowladdii Boortaqiiska ku soo qaaday hawl kaloo la socotay saa darteed dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa ka hortumin wayna riixday weegaas oo dib ayay u celisay marka dowladda Turkiga waa dowlad aan abaal u hayn Soomaaliyana wax badan ka qabatay xilliyadan maana xilliyo qarniyaal hore ah marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay taariikhda akhriyaan waa arrin aad muhiim u ah waa dad walaalaheen ah waa dad aan aaminsanahay inayna faa'iido ma lahan ee aan dib ku qabin marka aad ayaad u mahadsantahay wadamada rajisar fariinta shacabweynaha Soomaaliyeed ee ka dhigaysanaya warbaahinta qaranka la wadaagay samaynta shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ku kalsoonaada aamina madaxdiina ugu sarreysa madaxweynaha baarlamaanka madaxda baarlamaanka guddoomiyaasha baarlamaanka iyo wasaaradaha ugu horreysa wasaaradda difaaca gaashaandhigga ah oo hawshan wado shacabka Soomaaliyeed ha u soo jeestaan midnimada iyo wadajirka iyo xornimada iyo gobnimada ilaalinta gobnimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay siyaasiyiinta oo aniga aan ka mid ahay siyaasiyiinta banaanka joogo fikradaha waa lagu kala duwanaan karaa laakiin laguma kala duwanaan karo midnimada iyo ilaalinta Soomaaliya iyo xornimadeeda walaalayaal waxaan leeyahay qof kastoo Soomaali ah ha u istaago dhaxda oo xirto maanta waxay taagan tahay jiilka soo socda oo aan ubadkeenna ah sidii ay ugu noolaan lahaayeen xornimo iyo sharaf inaan annagu u horseedno una ilaalino una dhigno inaan diyaar u noqono shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo ay joogtay kaca oo istaaga oo difaaca siyaasiyiintana sidoo kale hormuuda oo hormuud u noqda shacabka oo garab siiya fikirkan maanta soo baxay iyo heshiiskan taariikhiga in la taageero waana mahadsantahay.
runtii horta aniga ma arkin heshiiska, laakiin waa heshiis muhiim ah oo loo baahnaa Soomaaliya uuna ku soo aaday waqtigii ay ugu habboonayd oo Soomaaliya ay heshiiskaas geli lahayd, oo ay maaragtay dowlad shisheeye ay runtii damacday in dhulka Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya ay si sharci darro ah ay ku qaadato. Marka runtii Soomaaliyana waxay kusoo jirtay, waa ognahay, waqti adag oo ay ku jirtay kasoo kabasho dagaal sokeeya iyo burbur. Marka awood uma lahayn inay ayada difaacdo dhulkeeda iyo baddeeda. Marka heshiiskan runtii wuxuu fursad u siinayaa in Soomaaliya baddeeda laga difaaco cadowga dibadda iyo haday noqon lahayd kuwa oo sida sharci darrada ah ugu kalluumaysta, ama kuwa oo ayagana loo yaqaano piracy ama buraanbareedka, iyo wax alla wixii damac kasoo gala badda Soomaaliya oo si sharci darro ah raba ay doonayaan inay maaragtay ay u qaataan ama ay uga shaqaystaan oo uga kalluumaystaan oo khayraadkooda ay u qaataan. Marka waa heshiis runtii aad muhiim u ah oo loo baahnaa waqtigiisii oo kusoo aaday. Marka Soomaaliyan runtii hadda waxaan oran karaa waxay xaqiiqdii heshay waddan aad u xoog dhaqaale ahaan marka la yiraahdo, iyo cudud military intaba marka la yiraahdo, ay awood u heli kara in Soomaaliya gacan weyn ka siiyo dhinaca difaacida keliya ma ahe, dhinaca maaragtay tababarada iyo dhismaha ciidanka qalabka sida ama ciidamada badda Soomaaliya sida ay heshiiska ay ku xuseenba. Waxaa kasoo shaqeysay wasaaradda gaashaaniga. Sidaa ognahayna Soomaaliya ruushka kadib ma jirin waddan difaac ay rasmi ah ay la leedahay oo ama xeebaheeda ama ciidamadeeda dhismaheeda ahaatee si weyn uga qayb qaato waddamada waaweyn waddan ay ku tiirsan tahay ma jirin. Muxuu ka dhigayaa marka heshiiskan, maadaama Soomaaliya heshiis difaac la saxiixatay waddanka Turkiga, Turkiga in heshiiska lala saxiixo muxuu ka dhigayaa? Turkiga hore wuxuu nagu tababari jiray ciidamo sida gorgoro iyo harum cad iyo ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka. Muxuu uga duwan yahay heshiiskan heshiiskii hore ee kula jiray? Wuxuu uga duwan yahay heshiiskan waa heshiis degdeg ah oo waqti oo degdeg ah loo baahnaa in la gaaro ama la dhaqangeliyo. Runtii dhaqangelintiisana waxaan rajaynaynaa in si dhaqso ah oo degdeg ah loo dhaqangeliyo oo hawshiisa ay u bilaabato. Waqti waxa uga duwan yahay waqti wuxuu kusoo aaday ay waddanka aan dariska nahay ee Ethiopia ay damaceen inay si sharci darro ah ay dhulkeena xeebaha Soomaaliya ay ka qaataan, oo ay heshiis qar iska tuur ah ay la galeen gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, iyadoo ay taasi sida aan wada ognahay kasoo horjeedo sharciyada caalamka iyo kuwa gobolka intaba. Marka heshiiskan waa heshiis runtii waqti
waqtigiisii kusoo aaday oo degdeg loogu baahnaa oo ka duwan heshiisyadii hore oo caadiga ahaayd oon wax degdeg ah jirin dhibaato oo threat ama maaragtay handadaad ama waddan shisheeye faragelin oo dhinaca soomaaliya midnimadeeda iyo qarannimadeeda kusoo duulay aanay jirin ayaa la geli jiray oo iska ahayd in maaragtay heshiisyo tababaro iyo in la qalabeeyo iyo waxaas laakiin kan waa heshiis comprehensive ah oo weyn oo ka ballaaran intii hore oo waqti degdeg ahna loogu soo aaday waqtigii loo baahnaa. Waata wasiir, xeebaha soomaaliya ama biyaha soomaaliya waxaa ku joogo maraakiib fara badan oo shisheeyo ay leeyihiin oo ku yimid inay la dagaalamayaan burcad badeedda. Hadda maadaama heshiis rasmi aan la galnay dowladan Turkiga oo NATO kamid ah, dowlad awood weyn ah, maraakiibtaas maxaa iska bedelay? Maraakiibtaas runtii wax weyn bay iska bedeli doonaan sababtoo ah Soomaaliya awal waxay ahayd meel aan ayada awood u lahayn inay xeebaheeda ay difaacdo, hadday noqoto dhinaca burcad badeedka, dhinaca maaragtay kalluumeysiga sharci darada ah iyo khayraadka wadanka badda ku jira wadamada ay maaragtay kalluun usoo dirsadeen maraakiibtooda ay maaragtay ay inay la baxaan. Marka hadda maadaama ay dowladda Turkiga oo sidaas sheegtay aan wada ognahay ay tahay dowlad xoog leh, cudud leh military oo awood u leh inay xeebaha Soomaaliya ka ilaaliso cadowga dibadda iyo kuwa kale ee doonaya inay kheyraadka ay gurtaan, waa arrin runtii oo ay keenayso oo ay ku khasbayso wadamadii joogay ama ay inay ka tagaan in wadamadii hore u joogay oo ay ku joogeen heshiisyo dowladda ah oo heshiis la gashay oo ay ahaayeen wadamo isku jira oo inay wadanka ay ka ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya dhinaca burcad badeedda. Marka taasi waxay keenaysaa inay maraakiibtaas wadamada shisheeyaha oo tirada badan oo meesha joogtay inay ka baxaan oo wadan keliya oo uu qaado mas-uuliyadda Turki inay xeebaha Soomaaliya uu ilaaliyo. Runtiina Turkiga waxaan ognahay inay ka go-an tahay, anigana xaqiiqeedu waa xogaal baan u ahaa, inay ka go-an tahay Soomaaliya inay wax weyn la qabtaan weliba dhinaca difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha intaba. Marka taasina maanta albaabka waxay u fureysaa arrintan oo heshiiskan maanta ay golaha shacbiga iyo golaha wasiiradaba ay ansixiyeen oo Soomaaliya ay la gashay dowladda.